qabriga ha u waasiciyey waxaa magaalada Hargeysa lagu aasay fanaan Rashiid Bulle Ibraahim oo waqti dheer dhinaca fanka ku soo jiray, sidoo kalena hadda maamulayay qolka kaydka cajaladaha ee Raadiyo Hargeysa. Marxuumka aaskiisa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan iyo dadweyne tiro badan, waxaana xabaasha dusheeda mas-uuliyiinta iyo weliba dad kale oo aqoon u lahaa marxuumka oo halkaasi ka hadlay ay ka sheekeeyeen taariikhdiisii dhinaca fanka iyo weliba marxaladihii kale uu soo maray. Sidoo kalena waxay Ilaahay uga baryeen inuu naxariisto. Maanta geeridan aynu joognaa ama xabaasha aynu joognaa waxa weeyaan Rashiid Bulle. Waxaan leenahay Rashiid Bulle Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo odayaasha dhaqanka ee qaaliga Abuha. Waxaan la ilaawi karin ninkii garanayuunbaa garanaye markii halkan laga yaacayay la qaxayay ee reerreer la isu urursanayay Hindida, Carabta, Baniyaalada, ajnabiga qolo walba halkan markab loo soo dhigay iyo qoladii ducid lahay isaga waa loo soo dhigay reerkoodii halkan marka berberaa lagu soo xidhay. Walaalkii bay idhina keen waan tegaynaa, waa taas waa la isku leynayaa meesha, waa taas waar anugu halkan aanu dhashay anugu Hindiba garan maayo iga tega buuri sidii buu kaga hadhay, sidii buu kuu caruura ku dhalay, imika caruurtiisi iyo caruurle bay joogta. Dee nin la ilaawi kara maha, waana raggii dhaqanka bilaabay buu ahaa, may ahayn maha raggan maha. Marka imika xaggaa dhaqanka iyo waxaa ka sheekayn maayay sheekadaasi. Tan kale inta wanaagsan maga sheekayn naxariistii jannaha la siiyo. Inna lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Rashiid Bulle Ibraahim wuxuu ka mid ahaa dadka Soomaalidu ay ugu aqoon badan tahay. Rashiid Bulle Ibraahim markaa wuxuu ahaa qof taariikh ku yeeshay xagga dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida. Lixdamaadkii ayuu soo galay xagga fanka. Wuxuu ahaa nin mulaxana oo luuqadda heesaha lagu qaado iyo luuqda sameeya. Wuxuu ahaa nin haddii la ku runyay heesaa ah Radio Hargeysa. Weligeed ma ilaawi doonto Rashiid Bulle Ibraahim ee baa uu naxariisto astaanteeda xiritaanka habeennimo. Waan hooyanayahay habeen wanaagsan, waxay ahayd codkiisa wanaagsan iyo laxankii uu weliba isagu sameeyey. Tani waa Hargeysa hirarka gaabneed kala hadlaysa. Waan hooyanayahay habeen wanaagsan Rashiid. Xagga aroosada iyo marka la joogo wuxuu ahaa astaan iyana aad u muhiima, oo wuxuu lahaa heestii caanka ahayd Hibe iyo Ducaba naga hooya. Kowkow ma odhan karo adaan haweeyey halbowlahayga waxay ahayd suugaantii isagu umadka talxiinta u sameeyey. Soomaalidu waxay aad u xusuusataa ruwaado badan oo codadka u sameeyey oo warsan iyo weersan iyo soo wacay ay ka mid ahaayeen oo Ismaaciil Cagafulaha. Rashiid Bulle Ibraahim waxa waa nin dadka aad u dhexgala oo dhaqanka aad iyo aad u yaqaana. Haddii aad tahay Soomaaliya iyo haddii aad tahay Somaliland iyo haddii ay Jabuuti tahay, meelo badanna runtii soo maray oo kasoo shaqeeyey. Ilaa maanta uu xaq ugu weynayna waxa uu ahaa nin ku dhex jira badweynta warbaahinta Soomaalida iyo Somaliland intaba. Waynu arkaynaayo maalin walba geeri baan taaganahay, ama qof ehelkaaga baan taagan tahay, ama qof saaxiibkaaga baa taagan tahay, ama qof walaalo Islaam wadaagtaan baa taagan tahay. Haddana aad uma garanaysid goortaad ku qoran tahay. Haddana waxaynu u fikiraynaa sidii dad aan dhimanayn oo hamigooda iyo hantidooda iyo maalkooda iyo waqtigooda ugu dadaalaya u cararaya adduunyo halkay ku dambaysaana ay halkaatay. Ama maal lahaw, ama magac lahaw, ama masab lahaw, erayga ugu dambeeya lagugu soo khatimayaana yahay meydka qaada, meydka mayra, meydka dhiga iilka. Xaquna halkaayey. Maalintaad qaan gaadhay ilaa maalintaa lagu qabtay inta ka dhexlana Ilaahay haddaad raalli gelisay aad guulaysanayso guul dhaba. oo halkaa albaabka qabriga ka bilaabmaysa sidii Nabi Maxamed inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed marxuumka labada marxuum ee wasaaradda ka baxay waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay maaragtay su'aalaha Ilaahay qowlka Ilaahay ku sugo. Waxaynu Ilaahay weydiinaynaa qabriga Ilaahay inuu u waasiciyo. Rashiid wuxuu ka mid ahaa fanka Soomaaliland raggii u horreeyay soo gala ee walaalaha Hargeysa dhowr iyo lixdankii ilaa afar iyo lixdankii. Fanaan caanana wuu ahaa oo heeso iyo sugaan badan lahaa. Wuxuu ahaa nin afkiisu gaaban yahay oo ummaddu ka nabad gashay oo fiican. Waxaan eebooga baryaya naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaa maanta inaga baxay runtii geeri aad iyo aad u xanuun kulah oo qaranka dhan taabatay abwaankii weynaa Rashiid Bulle Ibraahim oo qaranka runkii taariikh weyn ku leh ilaa xilligii halgankii lagu soo jiray. Ilaa iminka oo runtii isagoo da'daasa oo tiirarka waaweyn ee wasaaradda warfaafinta gaar ahaan qaybta kaydka Radio Hargeysa ka tirsanaa, waana runtii la tabi doono aqoontiisii, kartiisii, shaqadiisii,
مدیدی گابنده میکنه و سردی چوینه. اون چند دقیقه گوش قدر بدن له ایوکا ترسنا. آیا اسکی قرار دی و که باحیسی گارانو تعسینیه؟ این گارهان رفیق رشید آیوکا ترسنا شغله و سرده. یا منو رشید اسم عروتی سکمیده. یا نمان عروتی سکلارون تی سیگارانو تعسینیه. قرن که چمرد سومالاندن تعسی گارانیه نو ولدی ریا. و تیروینو نگه باحی. رنتی و حینو گوی چی منو دعاینو.